waddanka Hindiya magaalada Bombay la yiraahdo qiso cajiib ah ka dhacday bari nin ducaada reer Bombay baa noo sheegay nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay laakiin Australia ku nool ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xiriir baa ka dhaxeeyo badeecada uu ka iibsan jiray marmar maraakiibtu u saari jiray badeecad baa jiray Hindiya laga helo Australia aan laga helin badeecadahaas markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana banka ugu soo shubi jiray isaguna ama cargo diyaarad buu u saari jiray ama container marka buu u saari jiray ninkii maalqabeenka ahaa reer Australia ahaa Hindiga gaalka ahaa isagii inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimid ninkii taajirka ee muslimka ee markaa la kulmeen markaas badeecad buu iibsaday wuxuu yiri badeecadan tan adaan ka iibsaday ii soo saar diyaaradda cargo-ga lacagtina waa tan alaabtana aniga gaar meel kale uga soo iibsaday iigu darbu ka yiri markaas uu yiri waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa oo qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eega badeecadan aniga adiga soo iibsatay de ana ka iibiyo waan garano ana u qoolan wixii ka yimaada laakiin tan adaa ila yimid maxaa ku jira ii sheeg markaas uu yiri wax kale kuma jiraan ilaahan caabudaya ku jiro halkan ka iibsaday buu yiri waa sanad yar oo san dheer oo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhaxsanayaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan markaas uu culimada idaan soo weydiin in shariicadaydu ii saamaxayso in kale taajir markuu muslim yahay oo iimaan leeyahay tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa ilaahay macrifadiisa tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shariicada islaamka ku dhaqmo maxaa banaanayn maxay shariicadu banaanaysay maxaa ii banaanayn uu soo noqday wuxuu yiri waxay culimadaydu igu yiraahdeen ma banaano haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay waa khatar mana banaano shariicada islaamka ma ogolo waana xadiis saxiix oo nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam uu sheegay oo yaabay ninkii war inta oo sanaan saaxiiba ahayn oo wada mucaamaloonay maxaad igu qaadi weyday ma qaadayo wax kale aniga wax kale oo xalaal ah hadaad ii keento waan ku saaray diyaaradda laakiin kan ma qaadayo diinteedana ii saamaxaynan ku qaado gabadhiisii baa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa waa gabadh jaamiciyada habeenkii iyadii aabaheedii hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tiri aabo ninkan muslimka inta oo sanad la mucaamaloonaysi muxuu inoogu qaadi waayay bay tiri ilaahayna aabo waa diintiisa ogolayna naga daabuudi aaba raay baan ka qabaa bay tiri halka raay baan ka leeyahay raaygaan ka leeyahay waxa weeyaan bahalkan aan iibsanay marka koobaad isagii intuu socdo Australia tagi kari maayo ma socon kara laba lacag iska bixin kari maayo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo saddex adigii waxaad iga dhaadhicisay oo hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga ka dhaadhicsanna baahideena kana daboolaya markay dhibaatana qabatay xambarino waxay tiri ani arintaasi maskaxdeeda ma galeysay tiri war kala keen فكرت ninkii muslimkii baa telefonkiisa qabsatay way la hadashay waxay tiri barito inaan ku arkaan doonaya waayo waa inantii odayga caankaas ee uu dhalay weeyaan maanta ku timid ee aabaheed la socotay ee kale balbo marka ku martay qaaday markay u timiday wuxuu marka islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada markaas u soo gashay hoteelkii halka gabadhii fadhiisatay waxay tiri anu adigan kula ballamay ruuxan kale kula fadhida maxay tahay wuxuu yiri ruuxan kale waa xaaskaygii diinteeda islaamku ima ogolaanayso inaan adiga kula kaliyoobo limaada waan ku geeyaa adiga mahram badita mahram imatid mahram badu baahanta nabi maxamed baa yiri ninna naaga ajaaniba inuu san la kaliyoobin illa mahramkayga la jooga mooyaane alayhi salatu wasalaam taana horta qacbay ku tiri qalbigeedii ile diin bal ya meesha taale waxay tiri su'aal baan ku weydiinaya diintaadu adiga waa maxay waa islaam iyaad aaminsan tahay sheegay Allah bana aaminsan
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار عيرك أبورة لك أبورة مركا هلكي فرصة وحي ونقطي إنه نكي قبل ودعوة السير إنه يدي هلكي كو إسلامته إنه هوتيلك يكون نقطه إنه هو يدي أبيه يدي كدار عز دين الإسلام كا ولا بدي والده دعوة وين أي كو قنعان إن دين الإسلام كسوق قلان هداية دمرك يا هاي نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحو كيد قريش أدير أنو كلمة بان للربا إني مركلي ييرادان حدي كلمة أي ييرادان هي عرب أودنا مدح بي أنقنيان عرب عجم أودنا جزية دي كقاديان كلمة سوى محي ولا إله إلا الله أبا جهل بسرك وحو يري أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب صدح بقول اللحظة إله عابديني أيا باهدا يدي دبولي كرلي محمد موحى ولي متكلي عابدا وارنك كعيه بودي ماشا إله يدنا عبادة دودنا هنكو صبرنا مرادك محمد وكلي هاي دين ديسن كدينا يو كهانا يا ماهنا نغا مريا بيدادين markay ka dareereen ayuu nabigu sallallahu alayhi wasallam isagii adeerkii baas ku soo haray markaasuu Abu Talib ayaa yiri adeer hadal xun kumaad oran waa sidee ma inta bay ka didayaan markaasuu adeer adigu kelmadda mar ii dhaw yiri qiyaamaha ku marxaati furay hal mar adigu ii dhaw yiri kelmaddaas maalin kasta waa u bandhigay adeerkii dacwada sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yiri adeerka Abu Talib baa xanuunsan oo jiifo oo dhacay marka abu nabigu isku taagay calayhi salaatu wassalaam kolku u soo galay Abu Talib wuxuu arkay dhinaca waxa ka fadhiyay Abu Jahl yaa uga soo horeeyay Abu Jahl baa uga soo horeeyay siraac xaq iyo baadilku wasgarab socdaan la socdo marka abu nabigu u dhawaaday adeerkii ammi adeer ha kalimatan uhaaju laka biha inda Allah yawm al-qiyamah maalinka qiyaamaha ku marxaati fure oo han ku shafaacad qaade hal marun kelmadda aniga maqashii uu ka yiri la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam markaasuu eegay Abu Jahl buu eegay Abu Jahl baa ku yiri atarghabu an millati Abd al-Muttalib ya Abu Talib ma millati Abd al-Muttalib baad maanta ka weecanaysaa diintii abu yaashin intood ka tagto diintan cusub ee Muhammad uu la yimiday miyaad rumaynaysaa oo raacaysaa oo aamusa hadana nabiga soo yarjiidiyay sallallahu alayhi wasallam adeer kelmadda mar labaad igu celi buu ka yiri mar labaad hadana waa aamusa hadana Abu Jahl baa soo jeediyay marka u dambeysay Abu Talib wuxuu yiri ala millati Abd al-Muttalib baan ku dhintay Muhammad oo iska kaydaa buu ka yiri إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين إنك لا تهدي من أحببت كذا دقوا جعلات النبي قال له يري ما هذين كريس دلالة هذا يقول هذا الدلالة هداية هذا يقول هذا وحويان إن هذا خير كذا يقول يدد إن هذا كلمة أوبن دكتد إن هذا الناس تحيسد إن هذا الدم قتد إن الدين تأوشكتد وشغل هذا هذيك ويان لكن قلوب تودا أنك هاي نبا إلى هاي ليه هاي كان دون قلبي أنك نور يا هداية قلبي سجلين هنا كان جعلات هذا ما هدين يسي بركة أبو طالب والنبي محمد عليه الصلاة والسلام أذير كينا هداية النصيب أمو سنيل سلمان وفارسين إلهي وسوهدي أبو لهب والنبي محمد أديرك اللحم ينا هداية النصيب أمو يلن بلال الحبشين إلهي تبارك وتعالى وسوهدي يهدي من يشاء كودون إلهي سقهدي كودون إنه الذكر العظيم.